hore ee Ilhan Umar ee lagu magacaabo Ahmed Xirsi ayaa soo saaray buug laba yaabay oo cajiib ah oo magaciisa la yiraahdo Faith, Family and Values, oo micnaheedu uu yahay iimaanka qoyska iyo qiyamka uu qofka uu leeyahay. Buuggaasi ayuu kaga hadli doonaa Ahmed Xirsi noloshiisa. Buuggaasi ayaa durbaba helay taageero badan walow aan buuggaasi la shaacin, ilaa iyo haatana hadleyno suuqana uu soo gelin, laakiin waxaa la filayaa inuu suuqa soo galo. Sida shaashada idinkaga muuqata, buuggaasi ayaa u muuqda buug aad iyo aad u qurux badan oo qaabka kafarkiisa ama korka kore si fiican loo suubiyey. Buuggani ayaa la filayaa inuu noqon doono buug cajiib ah oo lala yaabo, wuxuuna ka qori doonaa noloshii uu la soo maray gabadhiisii ama xaaskiisii hore ee Ilhan Umar. ninkani lagu magacaabo Ahmed Xirsi ayaa Ilhan Umar ay kala tageen sida la wada socotaan dhegeystayaal. Buggiisa Twitter-ka ayuu wuxuu ku soo qoray ereyada tan ayuu ku ilaaminayay buuggan cusub: Bismillah, all praise to the most high, ilaahay oo dhan ayay mahad u sugnaatay midka sare. Waxa uu yidhi, geedaha marka hore way xididaystaan si aysan markay intaysan bixin ka hor si ay dhulka ugu nagaadaan, kadibna cirka ayay aadaan oo wax celin kara ama dabri kara ma jiraan hadday mar xididaystaan oo cirka ay u baxaan. Buuggayga lagu magacaabo Family, Faith and Values, oo micnaheedu yahay qoyska, iimaanka iyo qiyamka, waa kuwa daadihin doonaa inaan cagahayga aan isku taago inta aan cirka aadin, ayuu ku soo qoray Ahmed Xirsi boggiisa Twitter-ka ee mar dhow uu furtay. Sheekada xiisaha leh ayaa ka dhigaysa buuggani in Ahmed uu mar dhow aroosay gabar cusub oo ay isqabaan wax ka yar muddo 6 bilood ah, halka Ilhan Umarna ay aroostay nin kale oo lagu magacaabo Tim Maynard oo ah xogeyaheeda ama ninka kala taliya arrimaha siyaasadda ay ku jirto. Lama garanayo buuggan inuu ka hadli doono in kale waxa sababay sababta dhabta ah kala tagooda, walow lala socdo Ilhan iyo Ahmed Xirsi inay isku ahaayeen far iyo faranti, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa la saftay intooda badan Ahmed Xirsi iyakuna carada kula dul dhacay gabadha Ilhan Umar oo qaladka dusha ka saaray gabadha lagu magacaabo Ilhan Umar oo ah gabar aqalka sare Maraykanka ka tirsan. Ilaahay baa og ciddaa ka dambaysa sida dhabta furinkooda, laakiin waxaa loo malaynayaa inuu soo kala dhex galay madmadow ku saabsan arrimahooda qoyska, kadibna ay go'aansatay Ilhan ninkaasi inay guursato, asagana uu go'aansaday gabar cusub uu guursado oo gabadha sawirkeeda meeshaan idinkaga muuqda. To buuggani dad badani ayaa haatan baraha bulshada iskula wadaagay, wuxuu noqon doonaa buugga lagu hadalhaynta badan yahay. Ma ka hadli doonaa waxa sababay oo ay dad badani ay sugayaan oo ah furinkooda. Tim Maynard siduu u burburiyey guurka Ahmed Xirsi iyo Ilhan Umar. Ahmed Xirsi mowqif noocee ayuu ka istaagay markii uu arkay xiriirka ka dhexeeya xaaskiisii hore iyo ninkeeda la taliyaha u ah ee lagu magacaabo Tim Maynard? Ilhan ayaa ninkaasi guursatay iyadoona si cad ugu soo bandhigtay baraheeda bulshada. Ilhan Umar ayaa dhibaato xoogan kala kulmaysa oo ku saabsan shakhsiyaddeeda dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo Daily Mail ee laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska iyo warbaahin badan oo ku taala dalkaasi Maraykanka. Waxyaabihii u dambeeyey laga soo qoray waxaa ka mid ah inay 1.16 milyan dollarka Maraykanka ay haatan siisay shirkadda uu ninkeeda ka tirsan yahay ee qabanqaabisa arrimaha doorashooyinka, kalana talisa shakhsiyaadka caanka ah siday ugu guuleysan lahaayeen doorashooyinka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka xanaaqay furinka labadaasi dhexmaray, iyaduna la wada ogyahay farxadda iyo reereenta iskula joogeen qoyskaasi. Qoyskani ayaa isku dhalay Ciraad ee Ahmed Xirsi iyo Ilhan Umar ayaa isku dhalay 3 caruur ah, 2 gabdhood iyo 1 wiil. Walow haatan loo malaynayo caruurta inay ku dambeeyaan dhanka Ahmed Xirsi oo mar walba lagu arko isagoo baraha bulshada soo dhiga, isagoo la ciyaaraya ama waqti siinaya caruurtiisa. Ilhan Umar ayaa waxaa ku soo socda doorasho waqtigeedii ku dhici doonta oo ah dhammaadka sanadkan ama bisha November, waxayna rajaynaysaa inay mar labaad kusoo noqoto aqalkaasi
ama garanayo furinkeeda iyo inay ka tagtay ninkii ay guursatay ee cadaanka ah in dhibaato ay ku keeni doonto inay ololaha doorashadeeda mar kale ay soo noqoto iyo in kale ahmeersina lama garanayo inuu siyaasadda ku biiri doono iyo inuu noqon doono aabbe iska caadi ah oo ilmihiisa kursada. Wa Maxamed Alfa, salaamu llaahi calaykum.